ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Naftu wa amanu ma illa wa mautkui. Qabri lagu adkeya wa rasugay. Marka lagu amsiye lagu asiidana. Malaikti ilkay taxami doonte. Ilaahow na garansiye qawki ambiyada. Axad weye bo samad weye be. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Dadallo wa dunyadu haday aya leedahay. Amma uu ifkan yahay aqalki runtaha. Ki loo abuura intifaacsan laaye. Sidayaba hureer iyo wariyeen asxaabtii. Ayaamu ka qadi jiray dunigiyoonte. Ashahaado qira. أحد ويبو سمد ويبي. الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. قلبي يقسم بالك عبسناي عربك إسلاما شهادنا يه إنديه بقايا كيلمي النارتي دكت مقشي ذا والاشكتي يه أقوبي سلادنا وفر الأدون كيو إلهي ودحي سو وانا أدحي دينتي أحد ويبو سمد ويبي. Allah la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Qawlki ilahi wa ar-Rahman siday tiri. Ahad ki la barayo ki lo akhriyayo. Akhwan maqashi aasiga ar gudashadise. Ololki chaxiimi oo baha kayaabo. Haayidin ibleiske kaadko naftada. Ahad weyebo samad weyebe. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Mo gola arwah dani amarki rasul ko ki aadan dida ku garsanayo inu secho ayaha ahdibu ku qadi ehlu narku wawna ab ruhi islamu ebada la'in kuna qula udu weye walaga atkada ye wirkada rasul ka ahad weye bo samad weyebe. Allah la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Anigu awood male wana udub dhacayo ki tal ku fanana Israel madayo. Nina abbihi yulla marraxo ubadke. Waxa lagu ekaaday deggi xabasho. Wana aqal madobo agara demweye. Istighfarte ebbiyo amalka ilayse. Ahad weye bo samad weye ebbi. Allah la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah.
isigiyo chinkow maqal wuxuu yiri ilaahay abuurtiinu waxay tahay waa aqoonsigayge waan idin ammaanay aadmigu wuxuu galo iqra iyo watiin iyo albaqraan ku sheego ummad kastana nebi baan amarka ugu dhiibe siduu yahay usuulkii ku akhriyay kitaabke dhagihii la awdaan aayad ku deeqine axad weeyeebo samad weeyeebe Allah erey lagu dhawaaqo afka laga yidhaahda rasuulkooda maantiyo ta'allo wanaagsane albaabada firdowsiyo riday ku qoranto cirkanaan arkayniyo aradkay ka culuste ashahaata oo dhaha laa ilaaha illallah axad weeyeebo samad weeyeebe Allah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Allah laa ilaaha